Wakuma Abhishek Prem Mehra. Waana atooraha hadda dhigaya musalsalka la magac baxay Kumkum Bagya. Daawasho wacan. Atoorahan magaciisa runta waxaa la yiraahdaa Shabir Sebastian Ahluwalia. Waxa uu dhashay sanadii 1979. Waxa uu ku dhashay magaalada Mumbai ee dalkaasi India. Waxa uu ku soo biiray shirkadda aflaamta noocyadooda kala duwan sameeso marka ay sanadu ahayd 1999. Waxa uu kaalin weyn ah ka qaatay musalsalka la magac baxay Kumkum Bagya. Waxa uu wax ku soo bartay iskuulka St. Xavier's High School ee magaalada Mumbai ku yaala. Waxa uuna jaamacadiisa ku soo qaatay University of Maryland ee ku taala dalkaasi Amerika. Atoorahan waxa uu aad u xiiseeyaa kubadda cagta iyo kriketka in uu dheelo. Atoorahan xaas ayuu qabaa, xaaskiisana waxaa la yiraahdaa Kanji Cole. Waxa uuna leeyahay kombani weyn, kombanigaasoo lagu magacaabo Flying Turtles. Wuxuu martigeliyey dhowr bandhigyood, kuwaas oo ka mid ah Guinness World Record, Dancing Queen, iyo Mithi Turi No. 1, iyo kuwa kale oo badan. Atoorahan waxaa la sheegaa in halkii maalin uu musalsal sameynayo in uu ku qaato lacag gaarayso 50 ilaa 75 oo lacag Indian Rupee ah. Waxaana la sheegaa in lacagtiisa ay ku dhowdahay 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxa uuna heystaa guri aad u weyn, kaas oo ku yaalo magaalada Mumbai ee dalkaasi India. Waxa uu sidoo kale heystaa gawaari, waxaana ka mid ah gaariga lagu magacaabo BMW. Atoorahan waxa uu waligiisa dhigay 2 filim, waxaana la kala yiraahdaa Shoot Out at Lokandwala iyo Mission Istanbul. Waxa uu sidoo kale soo dhigay musalsalooyin badan, waxaana ka mid ah Kahin Tohoga, Ka Sauti Zindagi Kay, Qiyaamad, Kumkum Bagya iyo kuwa kale oo badan. Da'diisa waxay haatan mareysaa 39 sano.